بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين محمد عليه أفضل الصلاة والتسليم وعلى من سار على نهجه واستنى بسنته وقتفى أثره إلى يوم الدين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا فاجعل أمورنا كلها سهلا يا ذا الجلال والإكرام ويا أكرم الأكرمين ولا ليال وحا أين كسو دحجرني موضوع صلاة كساب سنة درسي جاني أقدم بي وحين كسو هذا اللي axkaamta ay leedahay salaatu ljamaaca oo aynu soo tilmaanay dadka muslimiinta inay waajib ku tahay waxa aynu kusoo gabagebaynay oo aynu tilmaanay waxa weeye qaababka ay u tukanayaan jamaacada iyo imaamka iyo inta ay ku ansaxayso iyo waxyaabahaas o dhan baynu soo tilmaanay darsigeenna maanta biidni illaahi tacaalaa waxa aynu ka bilaabi doonaa qasr الصلاة وجمعها إلهي سبحانه وتعالى وحيابها فضوضين تأه الدين تأنا أودح لغي وحاكمد أه إن إلهي سبحانه وتعالى ذاتك أوفذ ذيي صلاة ذها إن لجمعين كارو أو هل كي صلاة كستا وقت جيدا لغتو كان يي لابا صلاة دود أو كستا مركا لجمعين كرو سيدا الظهور كي عصر كا إيوم مغرب يا عشاي sidoo kalena salaadaha qeybtood la gaabin karo sababaha loo gaabiyo way kala duwan yihiin waxaa ugu muhiimsan ama ugu weyn waa saaraw saarku wayaabaa ilaaha subaa wa tacaala uu ku tafiifiyey ama dadka muslimiinta ugu dhibyareeyay ayuu kamid yahay in alaada layii alaadii afarta ahayd markaa laba ragcadoo tukadawyiifau kanina wuxuubaab u yahay fi qasri salaati salaada gaabinteeda wa jamcihaa iyo la kulmideeda ama salaad kale in lala kulmiyo oo markaa iskumar la tukado ayuu baab u yahay wayajuusu waxaa u banaan lilmusaafiri qofka musaafirka ah waxaa wanaagsanaan lahayd halkan inuu yidhaahdo waa sunne ayay u tahay sababto ajawaaska waxaa la yidhaahdaa shayga qofku inuu qaato iyo inuu ka tago ay u simantahay wax ka ratibmaya oo aar ahaaaan iri akiin shayga sunaha ah oo ilaahay subxaanahu watacaala uu jideeyey oo loogu talagalay qofku marka uu sameeyo inuu sunne tabiqiyey ajarkeedna uu helayo waxaa wanaagsanaan lahayd inuu yiaahdo waaee sunn aytaay inaaababto ah salaada waxaweye qofka musaafirka ahi inuu gaabiyo وسنة علماء دقيبت ودنا أي تلمامان إنه مؤكدة تحي سنة لأتكيي إن أي سنة لأتكي إن تحي وآي النبي صلى الله عليه وسلم وحوت المامي إلهي وحوت عليهي إن عزائم تللي مادو إن رخصتي سلقاته سيدا أوتي عليها عزائم لولي مادو

أما شروط با قابنتي قابين بخمس شرائط شن شرد أيا كحرن قف كستا أمبنانا مسافر كستنأو مبنانة إيه؟ قف كشن تن شرد لغيه لو أيا صلاة دي قابين كروي ككوباد وحوي أن يكون سفره إن سفر قفكو أبحياو أو يهي في غير معصية وحندم بأهي safar aan macsi iyo dambi ku jirin in uu yahay haddii aada dambi u safraysid meesha aada usafraysid aada doonaysid xumaan in aada ku samaysid safarka aada safraysidna uu yahay safar xaaraan ah oo markaa aan kuu banaaneyn waxa weeye ruqsadiina madihid wey waxaa la mid ah oo meeshaa soo galaysa gabadha iyadoo aan weligeedii ama waalidkeed ama zawjkeedii aan ogolaan iska safraysa masababtoo a dnbay ina qaadat ahd idan inay qaadato ayay ahayd markaa safarka macsida ahi maxram la-aan gabadha ku safraysa way soo hoosgalaysaa sababtoo ah safarkeedu waa xaaraan maxram laaan gabadha kusafraysa looma oogabadh ilaaha iyo rasuulkiisa rumaysay inay ilaa timaram la safarta mooy e lama ogola marka safar kasta oo aan macsiyi ku jirin waad qaadan kartaa ruada haduu macsi leeyahay ruaa lagma siinawwu yii antakunawaa inay noqotaa asaaathu masaafada la safrayo sittaa cahara araaa lix iyo toban farsak waa ina noqotaa waa dhowriyo sideetan bay kuqiyaahwrio siean abyo sideetan meelhaas culimadu kilomitr ay ku qiyaasn lakiin daliil xooggan kuma salaysna daliil xooggan oo kilomitr ama cabir ku xadidaya safarka ma jiro bal culimadu waxay u badan yihiin magaca safar waxa uu ku dhaco oo dhan in markaa ee qasriga la sameynayo sababtoo ah de aduunkan inu iminka joogno waxaa la arkaa laba magaalo inta ay isu jiraan masaafadaasoo kale hal magaalo gudaheed in loo kala socdo markaa markaan isla magaaladii joogo oo magaalada geeskeedii kasoo baxo oo geeskeedan kala tegayo de safar ma ahi magaaladeedii baan jooga halka laba tuulo markaan u kala safrayo intii masaafadii oo kale anoo socday aan safar ahay markaa safar waxa uu ku dhacayo magacaasi ayaa la odhanayaa oo waxa weeye daliil xooggan kuma salaysna in masaafada lagu xido waqti waxaa cajiiba dadkan sida khaladka ah ama xaaraanta a dumarka ukaxaysta ee yidhaahda waa masaafeysanaynaa dhowr iyo siddeetanka kilomitr bay la socdaan halkaasay kusoo meheriyaan safarka aada baxday muxuu yahay waa safar xaaraan a safarka aada baxday waa safar xaaraan ah gabadhan guurkeedu makuu banaan yahay maya waxa weye guur booli a wy aa waxaad soo xadday wey marka arintaasoo dhan looma adeegsan karo ruqsooyinkii salaada la gaabinayay iyo wixii lamidka looma adeegsan karo weeye sababto a safarkii oo dhan baaa waxaan banaaneyn ah markaa shardiga labaad waxaa nidhi waxay ku xidheen shaaficiyadu in markaa masaafada intaa la eg lix iyo toban farsa oo labiyo sideetan kilomitr meelaha udhiganta in markaa saar uuaa safarka sadexaad waxa weeye wa an yakuuna in uu noqdo muadiyan lisalaati rubaaciyati qof salaadii afarta ragcadood la tukanayay tukanay hadii safarkaagu tusaale ahaan uuba habeenbar bilowdo uuna dhamaanayo tusaale ahaan barqada dambe safarka intaa la eg masaafadiiba jar dee salaad aad gaabisaa ma jirto salaatulfajr kaliyaaba ku jirtaba waqtigii haa waa in waqtiga safarkaa la soconayaa salaad salaadihii afarta ragcadood ah ay markaa soo gashaa oo aada tukanaysaa weliba wa an yanwiya qofku waa inuu niyoodaa alqasra aaada inuu gaabiyo macal ixraami niyaduna ay ku tacaluqdo ama ay ku xidhnaato marka takbiiratlixraam ama allahu bar u odhanayo allahu abarta marka la odhanayo waxa inay ku xidhnaat w uadadhowriyo sidenka aan tilmaanay kilomitr lama xisaabinayo watiga aad kusoo noqonays waa wati sii socod kaliya safarka la sheegayo waa sii socod bay intaa ku tahay shaaficiyada marka la joogo shaaficiyada marka la joogo waxa wey sii socod bay ku tahay tan uugalaleeyahay salaad afar ragcadood ah inay ku beegantahayna haddii salaada afartan ragcadood aada tukanaysaa ay kuu soo gashay adiga oo aan safarka weli bilaabin oo deegaankaagii jooga afartan ragcadood waa dhamaystiraysaa waa in salaadu waqtiga ay soo gashay intii aada safarka ku jirtay ay tahay waqtiga aad tukanaysaana intii ay safarka aad ku jirtay ay tahay haddii adigoo aan tukan salaadii kuu soo gashay magaaladaadii aad tagtid oo tiaada waan tukanayaa afartii ragcadood waa dhamaystireysaa gaabini ma jirto agaabinta markaa waxay ku xidhan tahay intaa safarka aad ku jirta kliya ayay ku xidhantahay a a laa yatama waana inaanu ku xidhan oo ku daba tukan bimuqiimin qof nagi oo deegaankiisii jooga hadii uu ku tujiyo qof deegaankaa aada safarka ku ahaydee maraysay markaa isagu deegaan ku a hadii uu ku tujiyo sgu salaadi uu dhamaystiraadna waad la dhamaytirlaakin idinkoo musaafir haddii aada isku daba xidateen oo isla tukateen waxa wey aladii waa waad wada gaabinaysaa w وي ويجوز وحا للمسافر قفك سَفَرْكَ كاوحا بنان أن يجمع إنو كل ميو بين الظهر صلاة الظهر والعصر صلاة عصر إنو كل ميو أما وقتي جمع تقديم إنتو السَّمَاءِ وقتي دهر او اسوغو سورارا او دوهر وقت جيسي او ودتو كدو اما جمع تأخير انو سمييو او مركا وقت جي عسر او ودتو كدو وحانا واناكسا ان هدي او او وديو جمع تقديم او سمييو سببتو انا افتو وقت اي قارد دونتو الهي باوك صلاة دون ودين إلى هيكو كو قولي يهي هداد او دي دينت الهي ودين الله احق ان يقضى daynta ilaahay baana markasta mudan waxa weeye in la gudo hadaad awoodid inaad hore isu dhaafisid ayaa wanaagsan wey laakiin labaduba way kuu banaan yihiin wa bayna almaqribi walcishaa salaada maqrib iyo salaada cishaaigana wuu jamcin karaa oo ama xagga waqtiga maqribka ayuu isugu soo rari karaa ama waxa weeye xagga cishaaiga ayuu isugu soo rari karaa marka mari isugu soo rarwaajamcu tadiim marka uu cishaayiga isagu rarana waa jamcu takhiir ayihimaa shaa-a kii uu doono ayuu markaa sameyno samayn karaa wey kii uu doono ayuu sameyn karaa shuruudda la jamcinayo ama lagu jamcinayo culimadu waxay tilmaamaan saddex arimood inay tahay ko waxa weeye in waqtiga duhurku uu waqhtiga casarka hor bilaab bilaabmo maqribna qabla alcishaa uu bilaabmo tusaale ahaan meesha aada ku socotid haddii waqhtigeedu uu kala horeeyo ama inta aada sii socotid ba waqtigu sidaa isu bedelayo waxa weeye de waxay noqonaysaa jimcintii way adkaanaysaa waayo waxaa laga yaabaa labo magaalo tusaale ahaan hadda magaalo xanuma ruushka ku taalla iyo maraykanka ku taala oo waxaa jira koob iyo labaatan saacadood ay udheayso afar kilomitrba malabada magaalo dhexeey laakiin xagga waqtiga koob iyo labaatan saacadood baa udhaxeysa waana laba magaalo oo loo kala socon karo loo kala lugeyn karo magaalna maanta hadaad ka tagtid waxaad tegeysaa daraad oo kale ayaa dib ugu noqoneysa marka haddii watigu sidaasoo kale isu badelayo waxa weeye waqtiga hore ayaad wada sameynysaa we jamcigawatiga hore ayaad sameyneysaa ta labaada waxa we shardiga labaad waxa weye niyaddu inay ku xidhan tahay bilowga salaada haddii salaad aada iska xidatid adigoo aan waxba niyeysan dabadeedna dhexdii aada ka xasuusatid inaad safar ahayd oo aad tirhay salaada maya laba ragcadood baan tukanayaa salaadaasi sax ma aha waa in niyada ah inaad salaada qasrisid ama aada jamcisid ay bidaayad asalaah ay kula socotaao takbiirat alixraam ay ula socotaa wee aay ula socotw shardiga saddexaadna waxa weeye labadii salaadood inay israacaan marka aad jamcinays oo aanad waqti badan u dhaxaysiin duur baa tukatay isla markiiba casarna inaad waxa weye yani aanad u dhexaysiin masaafo iyo waqti dheer curfiga marka loo noqdo ama loo eego waxa weye wati uu qofku seexan karo oo kale aan loo dhaxaysiin weeye wayajuusu waxa u banaan lilxaadiri qofka isagu nagi oo deegaankiisii jooga fi lmatari waktiga roob da-ayo an yajmaca baynahumaa inuu isna jamci sameeyo kii hore musaafir buu ahaa kanina deegaankiisii buu degan yahay laakiin roob baa yimi roobkaasi waa in roob markaa dee darar laga baqayo waxyeelo laga baqayo yay ama ama baraf baabada-ayba wixii miladii oo isbadeshay ama waxyeelo laga baqayo dadka muslimiinta in loo fududeeyo jamcina loo sameeyo oo jamacad jamci loo sameeyo ayaa wanaagsan weeye nabiga sal allahu calayh wasalam waxaa ka sugnaatay in uu jamciyey labo salaadood iyadoo aan roobna jirin baqdinina jirin wax dhibaata oo jirina aan jirin magaalada madiina wuxuu u sameeyey rasuulku sal allahu calayhi wasalam si aanay ummaddu ixraaj uga dareemin arintan oo ay fududayn tahay arinta waxaad moodaana xigmadda ku jirtay inay tahay in markasta la muraaceeyo oo la eego dadka jamaacada ah wixii u dhibyareynayaana la sameeyo waqtiyada dambe waxaad moodaa dadka qeybtood intay tawasuc ku sameeyeen haddii shuux yari soo daataba salaada aynu jamcina baa laodhanayaa waxaad mooddaa xoogaa in tawasuc lagu sameeyey waxaa wanaagsan shayga in la qiimeeyo wixii la isleeyahay dadka waxyeelaa kusoo gaadhaysa way ku kufi karaan dhibaata uga iman karta hala jamciyo laakiin in caado laga dhigtana rasuulka sal allahu caleyhi wasalam iyo salafka toonna kama sugnayn in wax yar oo markaa dadku aanay wax dhibaataaba u aragna ee loo sameeyana kama sugnayn markaa inqiimeyn qofka uu ku sameeyo ayaa loo baahan yahay faslun kanina wuxuu baab iyo fasli u yahay fi salaati ljumucati salaada jumcaha salaada jumcaha waxay kamid tahay jumcuhu maalmaha ciida nabigu sal llahu caleyhi wasalam uu tilmaamay oo ciidl sbuuc inuu yahay uu ku tilmaamay ayuu ka mid yahay wuxuuna kamid yahay ijtimaacaadka iyo kulamada dadka muslimiintii ay kulmaan oo isu yimaadaan waa maalin dadka muslimiinti isbaraarujiyaan ee khadiibku ka hadlo wixii usbuuca baahiya oo bulshadaas ka dhex jiray oo markaa diin ahaan ay u baahnayd in laga tawjiihiyo auayay maalintaasi tahay culimadu waxay tilmaameen إنه واجب صلاة الجمعة إنه واجب تهي أي علم ذو تلمامين نبقى صلى الله عليه وسلم إنه كتغي وقت قيسي صلاة جمعة يدو اللي تشوغو أو واح ظروفه وشراءاني تشيرين إنه كتغي اللي مشيقين سلف كرين لغا مشيقين مركا إن لا إلاليو صلاة جمعة هي إيمان شهيدة إيه كتوك شديدة وشرائط وجوب الجمعة شروطها صلاة الجمعة أي كوا سبعة أشياء تدبع الرمود وي تدبع الرمود هدي اللي هلو. صلاة الجمعة قفك واجب أي يكون نقول إيسا إنه جمعة لسه قدتنا لو باهن يهي تكوباد وحوية الإسلام قفك إنه مسلم يحي قال كي صلاة الجمعة واجب كما نقول إيو إنك استوى فروع الشريعة قال هذا اللي الله oo aynu hore usoo tilmaanay salaada markii aynu bilowgeedii ka hadlaynay in la odhanayo maa salakakum fii saqar qaaluu lam naku min almusaliin ay odhanayaan culimmaduna ay yidhaahdeen furuucu shariica waa lagula hadlaya laakin lagama aqbalayo marka waa shuruudii ay ku waajibaysay qofkii laga aqbalayay waxa weeye islaamnima kowka ah labo albuluq qofku inuu qaangaarh yahay halkaa waxaa ku baxay ilmihii yaraa ama sabigii aan wax kala soocayn isaga waxaweeye markaa salaadjumcee kuma waajibin weye walcal qofku inuu caqli leeyahay oo wax kala garanayo ayaa shardiga sadexaad ah qofkii markaa waallaa oo caqligiisu aanu joogin waxaweeye isna kuma waajibin sadexdaa shardi waxaa la yidhaahdaa shuruu takliif shuruu altakliif inta badan cibaadooyinka sadexdaa shardibaa asaas u ah markaasaa wixii kale oo dhan lagu sii daraa alislaam alcaql altamyiiz asadexdaa marka horaaba la tilmaamaa weye waayo iyagaa asal u ah waxa weeye cibaadooyink o dhan ama abulu alxuriya baa kamid ah qofku inuu xoryahay addoonkii ma lagu leeyahay salaad jimce maya kuma waajibin qof inuu xor yahay ayaa kamid a hardiga shanaad waxa weeye adhukuuriya qofku inuu lab yahay gabadhii ma lagu leeyahay maya salaad jumc lguma lalad jmce laguma laha dumarki wy waayg gurigoodaskajoogaagurigooda kutukanaya aday masaajka iyo jamaacada lasoo tukadaana waa khayr iyo wanaag wey wasixa shardiga lixaad waxaweeye qofku inuu caafimaad qabo qofkii bukaanka ahaa ee xanuunsanayay ee aan awoodeyn isna salaad jumco lagama rabo weeye waayahay walstiitaan shardiga todobaad waxa weeye waa qofku inuu nagi yahay oo deegaankiisii joogo deegaan uu degan yahay dadkii reerbaadiyaha ahaa ee markaa meelaha iska reer guuraaga ahaa iyo dadkan iminkaba safarada joogtada ku jira e degan baabuurtan baabuurta lagu jiido dadkan degan karavan baa la yidhaahda ma garana waaas balan la jiito dadka meelaha marba meel dhigta dadkaasi deegaan ma degana qofku waa in deegaan rasmiya oo uu degan yahay u jiro qofka iska wareegaya nabamagaal iska tagasga wareegay kaa kuma waajibeyso caruurtii dadkii waalwaal kuma waajibayso adoomihii kuma waajibayaan dumarkii kuma waajibayso dadkii xanuunsanayay kuma waajibayso qofkii musaafirka ahaana kuma waajibayso ama dadkii garab raratada ahaa meelska soonaintabaaadjumc aynu kutilmaanay waxaan halkan tilmaamaynaa inta aanan u gudbin shuruud waxaa jirta shuruud sixa la yidhaahdo kuwaa hore waxay ahaayeen shuruud lwujuub yay ku waajibaysaa shuruudda looga baahan yahay ayey ahayd waxaa jirta shuruud waxa weeye ay ku ansaxayso oo salaadu salaadi jimcaa ay markaa qofkaa lagaga aqbalayo wa sharaaitu ficlihaa halaatha shuruuda samaynteeda ay in sameyntii aad samaysay salaadii jumce aada tukatay lagaa aqbalo oo jumcanimo lagaaga aqbalo waxa weeye waxay ku xidhantahay sadex shardi ka koowaad waxa weeye an takuuna lbalada misran aw qarya meesha aada joogtaa inay tahay magaalo ama tuulo qofka baadiyo jooga isagaa salaad jumce lagama rabo waa meel la degan yahay oo culimmadu waxay kasoo qaadaan halkaa meel dad guruub ahi ay kasoo toosaan oo aanay ka guurin dayr iyo xagaatoonna yacni xilliyadii sanadke kala duwanaa aanay midnaba ka guurin meesha ay degan yihiin waa in meel noocaasa ay tahay a meel noocaasa waa inay tahay wey oo ay wadan u tahay ama deegaan u tahay aan yakuuna waa inuu noqdaa alcadadu tiraduna waa inay noqotaa arbaciina afartan qof min ahli ljumcati dadkii jumcuu ku waajibay a dadkii jumcuhu ku waajibayay ahaayeen waa raggii waa dadkii aan xanuunsanayn waa dadkii muslimiinta ahaa waa dadkii deegaanka deganaa waa dadkii aynu tilmaanay caqligii iyoioiyo qaangaadkaba u saaxiibka ahaa uk dadkii aynu soo tilmaanay waxa weeye oo afartan qof ahi waa inay meesha ku tukan karaan waa shardiga labaad weeye afartanka culimada muxaqiqiinta ahi way ka hor yimaadeen waxay yidhaahdeen ma hayno daliil sharciya xadiid iyo aayatoona tiro ku xadidaya in markaa dadka muslimiintii ay afartan ahaadaan ma jiro xadiid sariix oo sidaa tilmaamaya bal waxay yidhaahdeen wax taa kasoo horjeedaa jira oo nabiga sal allahu calayhi wasalam isaga oo magaalada madiine ka khudbadaynaya ayaa waxaa soo galay magaalada madiina awr markaa safar ahayd oo rarneyd dabadeedna sanqadhii iyo durbaankii la tumayay ee awrta ayay dadku maqleen nebiga sala allahu caleyhi wasalam oo khudbeynaya ayey wadayaaceen oo awrtii ku carareen oo u tageen إلهي سبحانه وتعالى وعنا أن المسلمين تاها إسدى وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائمة إلهي سبحانه وتعالى سأسقط المام مركي أركان قناعسي أما لهو يوح مركا أي كما داشان انفضوا إليها وتركوك قائمة ويقول يا عيان وحكاتك يا نديك saxaabadii sidaa lagu canaantay mucdamka dadkii masaajidka ku tukanayaybay ahaayeen waxaa la tilmaamaa dadkii kusoo hadhay nabiga sal allahu aleyh wasalam labiyo toban qof inay ahaayeen nebigu muu odrhan tiradii khudbadda loogu talagalay maanta ma buuxdo aaoanjireen rmabuux tiradii loogu talagalay ma buuxdo waxaweye hala joojiy khudbadilama odhan khudbadi waa la sii wada taa culmadu waxay ka qaateen hadii labayo tobankan aanay khudbadu ku ansaxayn oo tiro ka badan loo baahnaa nabigu wodhana saa alad nu tukan ubad naga aba aa aka waay kasoo qaateen ab tobankaboankwaa loo ubaiaaaartanagaaaac n mali a la anhwriaai abi dad usugan aywaayii aabbahay marka aan arko oo uu maqlo adaanka salaada jumce wuxuu u ducayn jiray axaabigii laohan jiray scad ibni zuraara raxmatullaahi calayhi oo kamid ahaa saxaabadii reer madiine kamid ahaa dabadeedna waxaan ihi aaba maalin kasta waa uducasa jumco kasta waad u ducaysaaye maxaa dhacay wuxuu yihi sababtu waxa weeye ascad wuxuu ahaa qofkii ugu horreeyey ee noo kulmiyey salaad jumce waxa weye magaalada madiina ayuu ahaa dabadeed waxaan ku yihi maalintaa salaadi jumce a tukanayseen imise qof baad ahaydeen wuxuu yihi qiyaas ahaan ilaa afartameeyaanu ahay maadaama ay afartan halkaa ku tukadeen ayey waxay kasoo qaateen waxa weeye in afartan ay ku ansaxdo de afartankani ka badan hadday heli lahaayeen somay tukadeen ka yar hadday ahan lahaayn soomay tukadeen

وأهل الجمعة إن يكون سحذو سدح وأن يكون الوقت يوختيج إن يهي باقيا مدو لي مركات صلاة الجمعة سلادة شمعها لتكذا صلاة سلادة ظهرك لتكذا ظهرك وختيج الزوالك لما أو النبي صلى الله عليه وسلم وحو المام تشري عد عادو برتماء مركات شوكته إن لتكن لكن لا يرقبوا شيء أو haku inta ka baxayo la sameeyo alada jumca waanu hore usoo tilmaan i kaduwantahay watigaa awaalka la bilaabi karo carinaanagaan ubkwtiuuaaymarkaalagu tukado fan araja lwaqtu hadii waqtigii salaada uhur uu baxo oo watigii casar uu soo galo aw cudimat shuruu ama shuruuddii aynu soo tilmaanay وحكم إذا اللوايو صليت وحلت كنيا ظهرا ظهر بلت كنيا و افرتي ركعدود كنيا افرتي ركعدود ايا لتو كنياوي ها وفرائضها فرال كايليا ذهي صلاة جمعة ثلاثة و وي ككوبات خطبتان و اللبا خطبة يقوم فيهما و wa yajlisu baynahumaa dhexdoodana uu fadhiisanayo waa laba khudbadood oo istaag uu khaiibku ku arinayo labada khudbadood dhexdoodana uu fadhiisanayo wey inta umaniinada labada sujuudood dhexdooda oo kale a ayuu yaro fadhiisanaya hadiiba kaiibku aanu fadhiisan karayn fadhiguba dhibayo muxuusameyn culimada qaybtood waxay tilmaameen hadduu yaro jiifsado xitaa way ansaxaysaa laakiin istaaggii inuu ku taagnaado unbaa la diidaya waa inuu hoos uga degaa wey hoos waa inuu uga degaa waay khudbadda culimada shaaficiyadu waxa ay yidhaahdaan arkaan bay leedahay ama tiirar bay leedahay waxaad arkeysaa khudbadaha qeybtood oo khatiibku intuu istaago

waxa ay diintu gaadhay dadkii acaajimta ahaa furus baa la gaadhsiiyey diinta room baa la gaadhsiiyey ilaa yurub bay ka dhacday dadkaasi luuqado kale oo ay ku hadlaan bay lahaayeen lama soo sheegin meel meel luuqadii khudbada la badelay oo carabi waaan ahalagu ariycrabi waaan ahayn meel lagu ariyy lama soo sheegin carabiga in laga wada tago oo khudbada dhammaanteed luuqad kale laga dhigo xaqiiqatan wwaa arin xoogaa dib u eegis u baahan oo qofku inuu dib u eego u baahan culimada tilmaamaysa khudbadda in lagu akhriyo carabi luqad aan ahayn waxay daliishanayaan wamaa arselnaa min rasuulin ila bilisaani qowmihi liyubayina lahu khudbada hadafkeedu waa dadkani inay ku fahmaan haddaanay ku fahmayn khudbada macnaheediio dhanbaa meesha ka baxaysa ayay leeyihiin waa qodob jira oo loo baahan yahay laakiin waxaa wanaagsan in laisku dhexdhexaadiyooo kudbada qeybna carabi laga h qeybna dadka loo sharaxo marka luqada ay fahmayaan logu sharaxo laakin in carabigio dhan isa lagu sameeyo meesa laga wada saaro waaw arintaasi arin qurux badan ma aha culmo badnina dood bay ka abaanrkaaicau waay tilmaamaa markaa kudbada san rukni ayay ku ansaxdaa san runi أي الله باهية كو إن إله إلا ما إن الحمد لله نحمده ونستعينه إن لا سي غديد دون الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم نبي إن لقو صليو إن قد صل النبي لا يضحي إن الله وملائكته يصلون على النبي ya ayua ladiina amanuu saluu calyhi waslimuu tasliima llahuma sn nag lg ssadex khudbada dhexdeeda in la isu dardaarmo alla kacabsi siikum bitaw llah in lasida adx ai gaar aha ma jiro laakin all kacabsi u wax tilmaamay in la su dardaarmo afar aayad qur-aanna ha ahaatee liil in lagu sheego kba abatade hadal iska soconay kliya ma noqon kart uba adal aan qaal lah i qaal rasuul midnaba lahayn ma noqon karto marka aayadna ha noqotee in daliil lagu sheego o markaa aaad quraan a in la ariyo an in dadka muminiinta loo duceeyo allahuma fir limuminiina wlmuminaat lmuslimiina wlmuslimaat alayaai minhum alamwaad in muslimiinta loo duceeyo shantaa tiir bay shaaficiyadu u sheegaan inay khubadu leedahay oo ay loo baahanyaha aiibku inu sameeyo nbadan kamia aa mooda dauabaykaagnmara an yi araaid ay leedahay khudbadaas waawee waa laba khudbadood fadhibaana udhaxeeya waa ko labo wa an tusalaa waa in la tukado rakcatayni laba ragcadood waa in la tukado fi jamaacatin ولو بجماعة لو آه، لبرك عدود أو حوي صلاة الجمعه جماعة رواين نقطة هاي وقف قف لو تكن صدق شرط يبقى إيه شروط وآه أو, آه. أو لوب هاي هاي نقف قوف ليه وياه وهيئاتها أربع خصال هيئة ذهب يسونتا رميس ترى خد بدأ iyo salaada jumce waxaa ka mid ah waa afar arimood kow al guslu waa in loo soo qobeysto salaada jumcaha marka la imanayo qofku waa inuu soo maydhaa culimada qeybtood waxaabay ka dhigaan inay waajib tahay salaada jumco la-aanteed aanay ansaxayn horey waxaanu usoo tilmaanay cumar ibnalkhadaab radiallaahu canhu waardaa oo isaga oo khudbada ahrinaya uu soo galay cuthmaan ibni cafaan dabadeedna

wa lubsu thiyaabi lbiidi waxaa ka mid a sunnooyinka jumcaha in dhar cadcad loosoo xidho in dhar cadcad loo soo xidho ayaa ka mid ah waayo wa afdalu thiyaab waa dharka ugu wanaagsan nabiguna sal l sla uugu jeclaa wa ahdu dufri wtatayub in cidiyihiina lasoo jaro udug iyo udgoonna markaa lasoo marsado ayaa iyana ka mid ah intaasba وحي كم وحوي وحي أبا سنوين كيدا كم ويستحب وحا سنة الإنصات إن لا آمس في وقت الخطبة في, في وقت الخطبة خطبة دا وقت كيدا هل كأولي ويستحب وحا حوق بدن نبي صلى الله عليه وسلم وحوي لقفك ولالك ولا أما إيه آمس فقد لغى laqwi buu sameeyey bal qofka waxa weeye xasaa iyo ciid ku ciyaara ama moobeel la soo baxa oo ku ciyaara khudbaddiisi way jabaysaa waxaa wanaagsan qofku in aanu ku hadlin inta khudbada lagu jiro oo uu aamuso waanay xoog badan tahay khudbadayna waxyeeleysaa khudbadda ayay wax yeeleysaa waman dakhala qofka soo gala والإمام يخطب إمامك أو خد بذيني صلى ركعتين لبرك عدود بتكنيا خفيفتين أُوْ فدود ثم جلس وان سنيا هل كان سؤال باتالا أمسك خطبة أنت الله وادو ما له ذكرى خطيبك ما له إن خطيبك لا maa sha allah nabiga sal allahu aleyh wasalam waxa aynu soo marnay in nin usoo galay inahors timaahub inuu nin usoo galay salaatstian waa ugu tegi doonaa inuu nin usoo galay iyadoo l khudbadaynayo dabadeedna uu yii halakatlmwaal olihiibaa baabaay biniaadamkiibaa baabaay dhibaata dhacday ilahay noo bari inuu na waraabiyo naigu sal sl u duceeyey muu odhan maxaad ugu hadashay khudbadii waxbaad yeeshay muu oan wiiii dambe amasbuucidambe jimcihii dambe iyadoo aan roob kala qaadia sidoo kale usoo galay marka halkaa culimadu waxay ka aateen khaiibka wa waa la weydiin karaa suaal waa la weydiin karaa waa lala hadli karaa stifsaar halkaa she ku celi akaa maaan fahmin ku celi waa la ohan karaa halkaa noo yar waadixi waa la ohan karaa

فصل كان ينوح باب يهي في صلاة العيدين صلاة لبدا عيدود لتكدو أي باب يهي وصلاة العيدين صلاة لبدا عيدود سنة مؤكدة وسنة أدلو لو سنة وهي صلاة عيد ركعتان والله بركعة ضد نبقى صلى الله عليه وسلم وحوة المامي حتى يعينوا أن هيدتك مسلمين تأه وحينوا لا أن هيدا بعيدون عيد الفطر وعيد الأضحى عيد أن تأهين مليهن وقت يعني أنه كتيرنا وحد مودا ولو ما لها أنه شوقنا عيدة بدن بعيال خلاو قرحنا يا أو أي كم تهاي هلوين أي كم تهاي كريسمس أي كم تهاي عيدة بدن أو ما أنزل الله بها من سلطان وحاول أكسن in ubadka lagala dagaalamo waxyaabaha wakhtiyadaas waxyaabaha lagu soo jiidan karo ee nacnacyada iyo wax lamidka ah waalidku haddii uu awoodo wixii ay banaanka ka heli lahaayeenba guriga inuu u keeno u sheego inaan ciid ahaan loo siine anigu aan kuu gartay ha inaanay yani waxba uga baahan gaalada iyo waxay marka kusoo jiitaan ciidaheennana loo weyneeyo ciidaheenna in loo weyneeyo ayaa aada u wanaagsan weeye salaada labada ciidood la tukadaa waa sunno weliba aada u xoog badan dadka qeybtood maalinta ciidda waxaad moodaa in layihi iska seexdaba maalinta la seexdaba h laakiin nabiga sal allahu caleyh wasalam wax aada u weyn buu ka dhigay ciidaha dadka muslimiinta ah inay soo wada baxaanna wuu tilmaamay xitaa layidhi dumarkii markaa qolkooda ku jiri jiray oo aan banaankaba usoo bixi jirin ha la soo saaro oo bannaanka hala keeno gabadhii aan tukanayn ee dhiigga caadada qabtay ayaa layidhi hala keeno musalaha sababtu waa maxay sawaadka iyo markaa hugulka muslimiinta iyo badnaantooda ayaa la muujinayaa wey waa maalin isticraad iyo markaa muruqyo muujin dadka muslimiinta iyo badnaantooda iyo tiradooda ay muujinayaan weeye maalmaha ciidu wahiya ciidahaasi ama salaada ciidu rakcataani waa labo ragcadood yukabiru fi luulaa wuu takbiirsanayaa ragcadda hore sabcan todobo jeer siwa takbiirati lxraam allaahu akbar dii lagu xidhanayay e aanay ku jirin masaladaas iyo wafi thaaniyati hamsa siwaa takbiirati lqiyam talabaadna shan allahu akbar di lagu soo kacay e aanay ku jirin ayuu tilmaamayaa culimadu way ku kale aragti duwan yihiino waxay leeyihiin todobada la takbiirsanayo qeybtood todobada allahu akbarti lagu xidhay y ku jirta waa alahu barti lagu xidhay iyo lix kale tan kalena waa tii lagu soo kacay iyo afar kale culimada qeybtood baa sidaa qabta qofka markaa isagu qaata in uu todoba salaada tii uu ku xidhay ay ku jirto uu sameeyo ku tukada iyo qofka sideed ka dhiga

wayakhtubu wuu khudbadaynayaa bacdahumaa takbiirooyinkaa malabadaa ragcadood ee la tukaday kadib wuu khudbadaynayaa ha imaamku wuu khudbadaynayaa wey waxaan baraarujin lahaa marka ijtimaacaadka iyo ciidda la imanayo dumarku inay isasoo cadriyaan lama ogola bal salaadaha iyo masaajidada iyo goobaha marka la imanayo gabadhu inay cadar iyo wax udgoon ka fogaato weeye waa fitna abuu hureyra radia allaahu canhu wa ardaaha baa wuxuu arkay gabadh isasoo cadrisay markaasuu yihi xagee baad ku socotaa waxaan filayaa inuu abuu hureyra ahaa ama cabdillahi bn mascuud mid buu ahaa xageebaad ku socdaa maasitir masaajidka markaasuyii miyaana maqla nebigu sasl inuu yihi gabadha isasoo cadrisa si ay raggu udugeeda u helaan fahiya zaniya waa gabadh zinaysatay dabadeedna way noqotay gabadhii markaa waxay ku tusinaysaa gabadha inaan la ogolayn inay isasoo cadriso oo isasoo udgoonaysiiso tiibkii aan sheegaynina ragga ayuu gaar u yahay weeye marka banaanka loo baxayo wayakhtubu bacdahumaa labadaa ragcadood kadib خطيبك خطبتين يا خطبتين لبا خطبتات يكبر في الأولى تسعا تهرى سقال شربو الله أكبر رنيا الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله, أكبر الله, أكبر الله أكبر سقال شربو رنيا وفي الثانية خطبة اللبات فردي قمرك أوكسو كعنا سبعا تدبتشر أيو أرنيا تدبتشر أيو وي waxaan kasoo tegay salaadaha labada ragcadood ah culimmadu waxay ku tilmaamaan in lagu tukanayo imaa labada suuradood oo ah iqtarabat isaacatu wanshaqa lqamar iyo waxa weeye suraa suurau qaaf in la akrinayo ama labadii suuradood ee jumcaha la akhrinayay oo ah suurat laclaa iyo suurau lkaashya in la arinayo ayay culimadu tilmaamaa marka udbada marka saas arinaa tabiiraha ayuu ku arinaya khudbada waxaa sunno ah ciidda iyo mowsimkana in dadka lagala hadlo waxawey wixii wanaaga e markaa muslimiinta la farayo maadaama ay tahay ciid sanawi a maadaama ay tahayna munaasabada looga faaiideysto o markaa dadka lagu wayigeliyo ويكبر أما ويكبر وحو تكبير سنة يا قفك من غروب الشمس لقب الله عد عيد دعا من ليلة العيد هبينك عيد سوق ليسو إلى أن يدخل الإمام في الصلاة وعيد عيد الفطر إلا إمامك صلاة أصوغ له تكبير تاسي ويسعون إسامة يعني وتكبير متواصل وتكبير متواصلة وييه وغفك ووضيو وفي الأضحى عيد عيد الأضحى أنا خلف الصلوات المفروضات صلاة ضحى مركاة فرل الكادبة تكبير تاسس وعليس من صبح يوم عرفة لقب لابو ما انت عرفة الصبح لمدة إذا عليين وحوي من صبح يوم عرفة صبح لمدة ما انت عرفة إلى العصر من آخر أيام التشريق صدح لما على المود إيه اللي ذا أيام التشريق ما أن أنت أقول دم بيس سلادة إذا عسر مركا تكبير تاسي وتكبير تأقول أو سعون إيسا وحا إيكا سوغاتين علم ذو ولتكبر الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون تكبير تاسي إيسا أو سعون إيسي أو آيات حجك مركلة المامي إيه إلهي سبحانه وتعالى أوت المامي هل كان مركا وحينكو أرقني صلاة عيد إيقاب كيلو تكن يي سيغة أجو سيغوين كتكبير بأكل دوينهن وحكم إذا سيغة أن الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا لا اله الا الله وحده صدق وعده ونصر عبده واعز جنده وهزم الاحزاب وحده سي يا كمده سي غوينك يوحوي تكبيرتلو سمين شريوي فصل كان فصل يبابو حويه هي في صلاه الكسوف والخسوف صلاه لها وباتك يا يدي احمد وباتك حقيقه آد بی مهم ات های این داد که حفاظت دا اهی برتان داد که داهي إن این برتان صلاه ده ای وحیابه فقه صلاه کس عبسن سیگار این ای برتان ایا مهم حالا گود وقت وقتی آن دلیل یاد داره قرآن که حفظ دستن هبین عد عادی مدو يعني دیح مدو بادي و آن مساجد که کم غلی صلاه الجامع صلاه الجامعة, الجامعة و صور دیو مساجد کی بانیم

وصلاة الكسوف صلاة دا يحمد وباتكو لبضا مقع إيه وينكو وضا نعان الخسوف يا إيه الكسوف كسوف والاسكو هذا الظهر يا إيه عصر إيه ظهر الظهران أو كلا أبو بكر يا إيه عمر أو كلا العمران ده ده. وعادي وعادي ومن باب التغليب بالإله هذا وصلاة الكسوف صلاة دا يحمد وباتك. إيه وباتكو يقول أحمد وباتكو sunnatun muakada sunno la adkeeyey weeye haa wakhtigeeduna waa waktiga ay cadceedu madoobaato ama dayaxu uu madoobaado sababta ay leeyihiinna waa sabab ilaahay subxaanahu wa tacaala u gaar ah nabigu sal allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay waxaa arin carabtii horena ay aaminsanaayeen oo ahayd hadii ay madoobaadaan ama qof weyn baa dhintay ama qof weyn baa dhashay bay odrhan jireen biqudrat illahi ilaahay wuxuu qadaray in maalintii ibraahiim oo inankii nabigu sal allaahu calayhi wasalam uu dhalay caruurtiisa kamid ahaa ayaa amaariat ibiya ay dhashay ayaa dhintay geerida uu dhintay inankaas iyo qoraxdii oo madoobaatay baa iswaafaqay dabadeedna waxaa la isla dhex maray arin weyn baa dhacday wiilkii nabiga sbaadhintaymarkaa qordu saa maooaata nabigu s sl u khubaey wuxuu yii ina ashamsa wlqamar aayataani min aayaati illah laa yankhasifaani limowti axadin walaa lixayaati qoraxda iyo dayixu laba aayadood oo aayadaha ilaahay kamida weey qofna geeridii uma madoobaadaan qofna dhalashadii ama noloshii uma madoobaadaan haday madoobaadaan salaada udegdega owaxaweye الفزع إلى الصلاة نبي صلى الله فرعي مركا إن تالو آمين ولو واحد عدد سوا باقي ولو واحد مودا بلسوين قيبته ويكسي حرسان تهيوه وي. مركا هو سنة مؤكدة ويوحل ريال صدما أقفك وإنه سنة هي صلاة كذا فإن فاتت هدب هدي عي أي إعراف توقفك صلاة إنو تكذو لم تقضى لم قل لهيو هدي سنة هاس وقتي او كردافه او قراهي مدو باتي مركا مدو مدوب يوي كبحضو عما ديه مدو باتي مدو يوي كبحو لا مقالي كذا لكسوف ال... كسوفي لو كسوفي او مدو باتي يو خسوف القمر لقامه او مدو باتي و اما ووتو كنا يغفو راك عتيني لبراك في كل ركعة ركعت راك كاستا قياماني لبا استاغ ايو ليهي يطيل القراءه فيهما اخرس كنا دهرينيو وحد خدي صلاه دي قران فرب بو اخريي دبدنا و ركوعي ركوع دي بو سمع الله لمن حمد بو يلو استاغاي قرانكي حدنا سي بلاباي قرانكي بو ااد و دهريهي حدنا و ركوعاي اساسو سمينيا بو rukuucaan wey wawleeyahay yaamaan soooda labada rukuucood markuu sameeyo bmrkaajuun ujud ragca marka aad xidatid oo qur-aankii la ariyo baa la rukuucaya dabeedna rukuucdii baa dib loo kacayaa qur-aankii baa la akrinayaa hadana waa la rukuucaya rukuuc abaad taa labaadbaamarkaa sida caadi sujuuda lagu aadayaa wayaubu bacdahumaa labada ragcadood kadibna wuu ubannsujuudtiaaguma wyabu bacdahumaa kadibna wuu khudbadaynayaa kadib oo khudbad baa ka dambaysa wa yusiru hoosbaa qur-aanka loo dhigaa fi kusuufi shamsi qoraxdu markay madoobaato sabato salaadihii doorki casarkii ee maalinta ku jiray hoosbaa loo arinayay wayajharu kor baa loo qaadaa fi khusuufi qamari dayixu markuu madoobaadana korbaa qur-aanka loo qaadaa maadama alaadii habeenku markaa qur-aanka kor loo qaadacmau ay ualiiadaaay udaliiadaan maaaia waxa way kala duwan yihiin aaadiaqeybtooda waay timaamayaan labo ragcadood oo tilaawadoodu un dheerayd in la tukado marka qofka isagu laba ragcadood caadiya tukada tilaawadana sidaa u dheereeya wax dhibaato ama laha qofka sidan sameeya oo laba rukuucood iyo markaa laba qiyaam geliya laba ragcadoodna weeye oo inta kale ragcadii caadigkalami awaansaawafaslun fi salaati lstiaa kalina wuxuu baab iyo u yahay fasli waxaa weeye salaadii roob doonta al-istisqaa waa salaad la tukado waktiga dadku ay roob waayaan ama abaari ay dhacdo waana sunne sida aynu tilmaami doono qaababka loo roob doono culimadu waxay tilmaamaan saddex qaab inay ugu munaasabsan yihiin oo saddex qaab ay sunno yihiin qaabka koobaad waxa weeye in salaad laba ragcadood ah la tukado khubad leh laana lagu baryo aaaba labaad e qofku u robdoono waxa weeye qaabkii aynu tilmaamaynay markii dhoweyd oo ah in khubada khaiibka uu dadka ugu duceeyo oo nabi maxamed sal allahu calay salam isagoo mimbarka saaran ninkii u yimi d wuu duceeyey islamarkiiba daruurbaa cerka isqabsatay wiia roobaasalago-i ark dambeawuuu yii waanu halaagsanay waa rasulk ilaah dhinacyada nooga lee roobka dabdeednlbr dnaanoga leeiyodabaeedna wuuyii llahuma xawaalaynaa walaa calayna ilaaha dhinacyada mar arwaa utuiaabanawbanaabasadexaad waa qaab salafka ama culimadii quruuntii saddexda ahayd laga soo gaadhay oo ah qofka wanaagsan ee khayr badan lagu tuhmayo in la yidhaahdo noo ducee cumar bnkhaaab watigiisii wuxuu u tagi jiray alcabaas ibni cabdilmualib oo nabiga adeerkii ahaa sallahu aleyh wasla wuxuu odhan jiray cabaasow nabigu markuu noolaa nabigaanu odhan jirnay noo ducee maanta nabigii wuu dhintay adiga adeerkiisa oo qaraabadiisii ahe noo ducee buu odhan jiray cabsnawuuduceyn jiray markaa qofka aada wanaag ku tuhmaysid oo nool awoodaya inuu ilaahay bariyo waxa weeye in laga ducaysto oo la yidhahdo noo ducee wax dhibaatay kuma jirto oo waa dariiqo xalaala wey laakiin qof dhintay iyo xabaal sheekh oo lagu dul wareego iyo jiman iyo balaayo loo yeedho iyo xoolo inta lasoo qalo meel la isugu keeno oo layidhahdo waxala wada cuno

dabadeedna markii uu meesha tegay nebigu dhar iska hambala oo iska jilicsan oo aan ahayn dharkiisii ugu quruxda badnaa ayuu ku baxay waana sida la rabo waayo mawdica iyo boosku boos labis iyo qurux ciid maaha waa roobdoon waa waqti ilaahay dhulka la isu dhigayo oo markaa tadaruc iyo markaa isdhuldhigid la muujinayo isu duleyn ilaahay la muujinayo weeye marka wuuu sameeyay nebig slsl maamadi usity au rogmarkamsity ayuu rogay wuxuna tujiyay dadka laba ragcadood oo kor u qaaday khudbadna uu ka dambeysiiyey dadkana markaa waxa weye wanwanaagsanay meesha jooga yihi hala duceeyo dadki saaliiinta ahaa ee noolnoola uu yii haumara dadku inay ducaystaan waxa weye oo ducada la dalbo وأسدح عقاب بنانوي، أسدح عقاب إيه بنانوي. وَأَيَّ فصل كريم فصل حويا في صلاة الاستسقاء. وصلاة الاستسقاء صلاة الروب دونت مسنونة وسنة فيأمرهم الإمام. إمامكم مركاو حفريا بالتوبة دتكو إلهي سبحانه وتعالى إن يسرى النقضان. سببت الروب كإن الوايو وحيكم التهاوي وحيا بها أي كينتو. awaxyaabaha macaasidu ay keento ayuu kamid yahay walow ana ahl qura aamanuu wataqow la fataxnaa calayhim barakaati min asmai wlrd dadku haddii ay ilaahay rumayn lahaayeen ala kacabsina la iman lahaayeen barakooyinka samadaa loo furi lahaa maxaa looga joojiyey waxaweye kufri iyo markaa macsi iyo xumaan ay sameeyeen wey marka in dadku ay towbad keenaano allah subxaanahu wa tacala usoo noqdaan buu farayaa waa

صدح لا مال, مال, المامان مال, انت مال موضوع علمات وحيت انت لصوا بحيو صدح مال إن ثم يخرج بهم كدبنا ولبحيا في اليوم الرابع مال انت أفراد في ثياب رأس قوستة بذلة واستكانة در مركا ليتا أو اسكا إيه أي كم آنا ويصلي بهم wuxuuna tujinayaa ragcatayni laba ragcadood ka salaati lciideyni sida salaadii labadii ciidood uma yaktubu dabadeedna wuu khudbadana maywaxa weye isagu wuxuu yidhi wa yusali bihim rakcatayn ka salaati lciideyn laba ragcadood buu tukanayaa kadibna sidii ciidda ay khudbadii uga dambeysay buadababaaaadiita tilmaamaysa arintan maseegso n khudbadu asaa dambeyso ma shegeyso hudbada ina ka dambeyso ma sheegeyso wey baqabla salaa inay tahay khudbadu oo nebigu sal l slm uu la hadlay dadka muslimiinta intaan salaadaba la tukan ayey axaadiidta aiix yu badan tahay we aasaa ubadantaa tuma yaktubu dabadeedna wuu khudbadeynayaa uma abu كدبنا وخد بضينا يا بعدهما الله بدا رك ويحول ونرغ يا رداءه قئيسي ويكثر وحان بضينا يا من الدعاء والاستغفار دعاء إلهي سبحانه وتعالى دم بدا فينا ويديستو ويدعو حك الدعين يا بدعاء رسول الله صلى الله عليه وسلم دعاء الرسول كد عين شري أي يا أهيد اللهم اجعلها إلهي وكيل

wax burburiy oo dadka ani lagu hafto oo markaa dak dadka liqa ilaahay ka dhigin intaas xadiidka tilmaamaya alahuma suq yaa raxma ilaa walaa araq inta tilmaamaya xadiid daciifa weey oo aan daliil ahaan xoog badnayn auma l iraab ilaahayow buuraha gaagaaban dushiisa roobka ka yeer ee xooluhu kori karaan والآكام كرت يميلها تاقا إله يو كدك ومنابت الشجر ميلها أي درتك سبحان إله يو كدك وبطون الأودية تقق مركع علوشو ذا تقق دحذو ذا إله اللهم إله يو حوالينا ولا علينا دعا ذنبه بي ومركا روبك أوبذي هاي أوحيي الله لغبقو أيا لقد دعيستاي روب دونتا معها روب دونتا ma ahee roobka markuu badan yahay ayaa lagu ducaystaa allaahuma sqinaa ilaahayowna waraabi qayhan waraabin ama gargaar muqiifan noo gargaara hanii'an mid lagu nasto marii'an mid hunguriga mara oo markaa quud wanaagsan uu kasoo baxo mariican mid daaq wanaagsan leh saxan <Tan> ba Aaman, mid biyo ila badan ilaahayou nooga dhig caaman mid markaana wadagaada ilaahay nooga dhig adaqan mid mahiigaana oo biyo badan ilaahayu nooga dhig tabaqan mid dhulka daboola ilaahay nooga dhig mujallalan mid wadagaada ilaahay nooga dhig daaiman mid joogtaa ilaahay nooga dhig ilaa yowmaiddiin ilaa maalinta qiyaame allaahuma ilaahayow sqina alayf ilaahayow gargaarna waraabi walaa tajcalnaa hana naga yeelin min alqaanitiina kuwa naxariista ilaahay ka quustay ilaahayow hanaga mid dhigin allaahumma ilaahayow inna bilcibaadi addoomaha iyo walbilaadi dhulkaba waxaa ku sugan min aljahdi dhib waljuuci <muchos> gaajo wadanki iyo cidhiidhi maalaa nashku waxaanaan uga ergoon karin ilaa ileyka xaggaaga mooyee allaahuma ilaahayow ambit lana zarca ilaahayow noo soo saar daaqa wa adir lana darca ilaahayow candhadana noo darari oo caanihii iyo markaa ilaahayow noo keen ilan xooluhu wax kastoo ay daaqaan haddaan ilaahay caana gelin waxaweeye caana lagama helayo wa anzil ilaahayow noo soo deji calaynaa dushayada min barakaati samaa بركوينك سمد إلهي ونوسو دشي وأنبت لنا إلهي ونوسو صار من بركات الأرض بركوينك للك وكشف إلهي ونقف فيد عنا حق دش يد إلهي وكفي عنا من البلاء بلا يد إلهي ونقف فيد ما لا يكشفه غير كحان أذق أمو لفيدي كرين اللهم إلهي إنا نستغفرك أذق أيان دم ويدي إنك كنت غفارا ilaahayow adiga ayaa dembidhaafid badan a dambi dhaaf badan adiga ayaa lehe ilaahayow adiga ayaanu dembidhaaf ku weydiisanaynaa weeye fa arsil issamaa-a ilaahayow samada soo dir caleynaa dushayada midraaraa iyada oo biyo badan weeye iyado oo biyo badan oo biyo badan ay ka soconayaan ilaahayo dushayada kusoo soo dir weeye markaa dacooyinkii weeye uu sheekhu tilmaamayaa ayuu intaa kasoo qaatay nabigu sasl uu ku ducayn jiray ayuu kasoo qaatay wayqtasilu fi lwaadi haddii biyuhu ay socdaan oo biyihii roobku ay yimaadaanna toga iyo markaa biyahaa dareeray ayuu qofku ku meyrhanaya bal nabiga sal lahu alay wslm waxaa ka sugan in uu roobka dhibcaha ugu horeeya isu dhigi jiray markii la yihi yaa rasuul allah maxaad isugu dhigaysaa wuxuu yii nahaa xadiiu cahdin birabbiha wawti yar b kaoaaaariisti ugu dabysa soo degtay culmad waay timaam caafimaad badan iyo wanaag badan inuu ku jiro dhibcaha ugu horeeya qo guoutabianaa subaan la oanaya liacdi marka markaa nkod dhaco

safarka meesha aad ku maqan tahay meel degaanku horta maaha ntimes shirkadu kuma ohan karto baxmaantaana baxdaa mar hadii ayd safar noocaas tahay deegaankaagii aada deganaydna aanad ahayn inta aada deegaankaagii ka maqan tahay safarbaad ku jirta bal xataa had ad darawel tahay oo aada saa socodkaagu uu safar yahay waxa wey inta aada safarkaa ku jirtid وحوي حكم كي مسافر كقاضي نيسا صلاة هذه واد نيسا وأنا جمعين كرتها وأنا جمعين كرتها ها sisideetan yo lab shaaficiyadu waa siddeetan iyo labo ma arag cid afartan tiri ishaydu ma qaban culimada inta meesha masaafada lagu jamcin karo malaha dadka ug ugu xoog badanee watiga ku xadida ama booska ku xadidaa waa shaaficiyada waxayna ku xadidaan lix iyo tobankaa farsakh oo waxay tahay siddeetan iyo laba kilomitr noqonaysa iyo sajab ayay ku xadidaan m maba xooganaba in ilaahay subxana wa tacaala wain kuntum calaa safarin ayuu tilmaamay safar buu inoo tilmaamay lafdigaa safar daliil kale oo soo gaabiyey oo yidhi safarkaasi intaas waa inuu la ekaadaa ma jiro adaliil xooggan oo tilmaamay magaca safar wuxuu ku dhacayo inuu inay soo wada hoosgalayso baa xooggan ooyani aadau xoogan wey salaada maqhribka horta nabiga sal allaahu calayhi wasalam kama sugnaanin oo xadiid saxiixa inuu salaadaha shanta salaad ka mid ah cudurdaar la-aan uga tegay bal maalin ay yahuuddu amashquuliyeen oo salaadii casar shaqaluuna can salaati casri buu yihi o salaadii caha yaaba u ka habsaamay marka nbgu sall santaa salaadood e faradka ah in salaad kasta waqti ay leedahay oo waqtigeeda aan la dhaafin ayaa sida saxda ah may dhicin ingadakusoo aroorta aadbuu ka tg lakacna uga tegay wax sababana aanay jirin مع حديث صحيح ما؟ في واضح سوء فيكم مايا اما سوى ما لها وين وين مايا جودها ها بالصلاه الصلاه المغرب انه كتجي النبي صلى الله عليه وسلم وأنا كان ما حد ما مقال حديث السات الماميه ها آه.

asal ahaan hadii imaamka wax ku dhacaan a unuunsaa ama aaadwea ka jabtay ama dibaat aatm qofka badalaya dadki ahlquran bgsl utimaaa marailiyl lnaooige da ahlquraan iyo dadka wagaranhaysoo xigeen qofkaas marka uu soo badalo salaadii isagaa imaamka a isgana jamaacado dhan ku wada xidan tahay

wwwaa f xum w waa fiki xuma in la yidhaahdo may maya sabab sabab hadda loo odrhan karo salaad imaamkii inta horto imaamku hadii uu ogaado ninaan weyse qabin inuu sii wadaa waaba dembiba haa marka hadduu ka baxo ila bina-aadam baa layahay waana laga baxayaa mar haduu ka baxo oo cid kale ay soo badasho qofkaa kale jamaacadii isagaa imaamka ah jamacadiina isagaa u dhamaystiraya wax dhibaato ah o salaadaasi leedahayna majirto ha bal hadii ay dhacdo imaamku weesla-aan buu idinku tujiyey salaadii min bidaayatiha ilaa dhamaadkeedii weese laaan buuba ahaa wuxuu xasuustay inaanu weese qabin salaadii marka laga baxay idinku salaadiini kuma soo celinaysaan idinka salaaddii in idiin ansaxda salaad saaa tukaten haa isagun baa la rabaa tiisii inuu kusoo celiyo sababtoo wax hadda dambi la idiin saaro oo loo yidhaahdo idinku salaadii aa kusoceinawinkamaabin ha ha arintaas wax usu waa u gub wey

meesha aada joogteen sow markii hore musaafirkumaydan ahayn de qasrigiiniba idin socda wax markaa saameyn ah idinkuma lahayn laakiin haddaad ermington adigoo jooga salaadii waqtigeedii kusoo gasho maalintaana airboorka aada ku qoran tahay de wawa saaada dhamaystiraysaa intaad edmington joogta

tusaaleahaan halkan aan ka baxay saarkibaan tegeyba safarkayg markuu i bilwd ak maka ka baxo safarbaa ia aaa kar ada saakaay saara ddiisa aa ku tuka kareysaa ama diyaarad ku dhex tuko ama intaan dyara horted k tuk ama ta m ah aaum llah ayra subaana rabika rab cizati amaa yaifuun وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين